بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيارتا هوذا نغالص عطا يكسر دوادا داوة ديال وربحيني نكويق إنو حالة دا مقالة دا بلدوين أو لغوصا ورمي إن لغود دي لنبا دون عان إيادو ما انتهشي سيكو قادين أو دياشا مقالة دا بلدوين أما باشا حوال أو دياشا كسو جيدا إيا مدحوينها هرشا بيلا علي قود لا وحسين أرمها سي إيا وليبا أرمها ديرادا وكو صابسان gobolka hiiraan waxaa diswaayay u dambeeyay ay san deganeyno xisad ay ka jirtaayeen warkani ku eegayna daawadayaal hadduu la idmo taariikhdu waa 8/2022 waana habeenimo 4 ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan hadii aynu daawadayaal ku bilowno magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wararka aynu ka helayno waxay sheegayaan in caawa lagu dilay nabadoon caan ah oo si weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa hal mar isbeddeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Culow oo caan ka ahaa magaalada kana mid aha odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne kooxo hubaysan oo bastoolada watay ayaa nabadoonka ku dilay xaafadda lagu magacaabo Buundaweyn waxayna dilka kadib isaga baxsadeen goobta iyadoo aysan jirin cid qabatay dilka nabatoonkaasi kadib waxaa magaalada ka bilaawday howlgallo culus waxaana dadkii ku sugnaa magaalada Beledweyne intoodii ugu badnayd laga soo saaray guryaha si loo baaro sidoo kalena dadka socda wadooyinka iyo gaadiidka ayaa iyagana mid mid loo baaraya caawa gudaha magaalada Beledweyne taliyaha ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Beledweyne Ibraahim Madaxay ayaa hoggaaminaya howlgalkani oo caawa aad looga dareemayo magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle dilka caawa loo geystay nabadoon Cabdi Culow waxa uu ku soo aaday xilli maanta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaa wax Xuseen uu hay-adaha ammaanka amar ku siiyey in xaafadaha magaalada Beledweyne mid mid loo baaro si loo xaqiijiyo amniga doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne sidoo kale waxa uu dilkani ka dhacay magaalada iyada oo maanta ay odayaasha dhaqanka beesha xawaadle la heshiiyeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaa wax Xuseen dad badan ayaa ka hadlay geerida nabadoonkaasi Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan khayr qabaha ka siiye arrinta magaalada Beledweyne ayaa marar marba markaa ka dambaysa sii cakirmaysa waxaa jira jabhad hadda uu hoggaaminayo Nuur Dheere sidoo kalena uu sheegay inuu ka mid yahay jeneraal Xuud oo asagu hadda ku sugan magaalada Muqdisho waxayna kasoo horjeedeen maamulka uu hoggaaminayo madaxweyne Guudlaawe madaxweyne Guudlaawe ayaa maalintii labaad maanta ku sugnaa magaalada Beledweyne isaga oo ay ahayd markii ugu horreysay magaalada uu imaado kadib markii beesha kasoo jeeda magaalada Beledweyne ay iska diiday inay la shaqeyso maamulka Hirshabeelle beddelkeedana jabhad ballaaran ay ka aasaasantay halkaasi oo looga soo horjeeda maamulka haddaba tab iyo xeelad badan ayaa dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo ay adeegsatay maadaama oo magaalada Beledweyne ay yaaleen 25 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka dalka Soomaaliya jeneraal Xuud oo hoggaaminaya jabhadda ka dagaalamaysa agagaarka magaalada Beledweyne iyo weliba gudaheedaba ayaa dowladdu ay kasbatay waxaana loo soo diray taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka waa la kaxeeyey waxaana la geeyey Muqdisho marar kala duwan ayuu jeneraal Xuud siyaabo kala duwan uga hadlay waxa uuna sheegay markii ugu dambeysay in dowladdu ay u muuqatay inay uga baxayso heshiiskii iyo wadahadalkii u socday Nuur Dheere ayaa waxa uu dhankiisa sheegay oo aan ninka hadda sii hoggaaminaya jabhaddaasi in jeneraal Xuud uu ayaga ka mid yahay balse waxa uu sheegay in uu dowladda u xaniban yahay oo ninkaasi uu yahay nin xidhan oo aan soo bixi karin oo dowladdu ay maxabiis ahaan u haysato dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in sababta dowladdu halkaasi jeneraal Xuud ay u geysay ilaa iyo haddana heshiis muuqda aysan ula gelin inay tahay inta doorashadu ay ka dhacayso magaalada Beledweyne in halkaasi lagaga hayo oo marba wax loo sheego marka doorashadu ay dhammaatana maadaama dowladda danteedii ay fushatay in haddii la doono la iska sii dayn karo si kastaba arrinta gobolka Hiiraan ayaa sideedaba u cakiran waxaana muuqata ififaalo aan wanaagsanayn oo ka muuqanaya magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan war ku aadan ilaa
doorashadii dalku waxay ku socotaa dardargelin aad iyo aad u sareysa. Guddiyada doorashada ee dhammaan maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal shaqo aad iyo aad u baaxadle bay wadaan. waxaa ilaa hadda soo baxay 100 ka badan xildhibaan. wiigan gudihiisana taargetkaygu waxa weeyaan inaanu qabanno doorashada 40-50 kursi haddii ilaahay idhaahdo. si degdega baan ku dhammaynaynaa insha allahu tacaala doorashada noloo idmo. waxaa jira warar sheegaya in ay idin soo wajahday dhaqaale la'aan, arrintaa maxaa ka jira? Dabcan arrimaha dhaqaaluhu guddiga miisaaniyaddii doorashada ee u dejiyey waxay ahayd 26 milyan iyo jarjar, 7 milyan oo hordhaca waxa ku deeqay beesha caalamka ayaa ku deeqday. 3 qaybood baa loo qeybiyey. qayb waxay ka imanaysay fiiga murashixiinta laga qaadayo oo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. 3daas ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. qaybtii hordhaca ahayd ee ay ku deeqeen Unsoom Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4 bilood ay ku ekeed bishii Oktoobar. si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaharaadka guddiyada oo ka badan 120 maxay komishineer. qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayey amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobahaagay ka dhacayso. marka runtii doorashada miisaaniyadeedu uma dhammaystirna. caqabada miisaaniyadeeda way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gabagabeeyo miisaaniyaduna ay soo dhammaystirantaa haddii ilaahay idhaahdo. marka caqabadaasi dhaqaale la'aanta ah ma waxay ku eg tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, mise waxaa la qaba guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed? dhaqaalaha doorashada lagu wadayaa way socotaa, wataa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garwadeenka ka yig, laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaraadka guddiyada iyo hoteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay Unsoom ama UNDP, waxaanay ku ekeed mushaaraadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambeysay. 3 bilood iyo bishan imika 4 ee socotaba may soo bixin. shuruud baanay ku xireen maxay beesha caalamka oo ah inay laanu soo saarno two-third xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto 3 meelood oo 2 dolool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonnada sangal trashal akoonka la isticmaalo. shuruud noocaas ayay ku xireen, welina
runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xireen shuruudooda. Waxaan rajaynaynaa waa caqabada sidoo laga gudbi doono. Guddiyada doorashaduna waxay ku niyadsan yihiin inay u shaqaynayaan dalkooda iyo shacabkooda ay u shaqaynayaan. Doorashadana aan dhammaystirayno ama mushahar helo ama yaan la helina, aanay u joogsanaynin dhaqaale la'aan doorashada haddii la helaan. Marka taa micnaheedu waxay tahay 3 bilood iyo ka badan inaan na qaadan wax mushaar ah. Dabcan waa sidaa aan ku sheegay, broses baynay ku jirtaa, ilaa idankiina way heli doonaan guddiyada xuquuqdooda inshaalla. Arrintaasoo marka caqabad kuma noqon karto hannaanka doorashooyinku u socdaan? Dabcan ku yeelan mayso waa xuquuq ashkhaasta afraadda ka maqan. Doorashada dalkana waanu wadnaa. Miisaaniyaddii loogu talagalay doorashada ee ahayd in shaqada lagu qabtana waa la wadaa oo amnigii doorashada waa lagu bixiyaa. Tan guddiyadana xalkeeduna waa lagu jiraa, waana dhammaanaysaa haddii la hayda. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal haddii aad tihiin, waqtigiinu horta goormu ku egyah? Runtii waqti cayiman ma laha gudiga jiritaankiisu. Waxa maalinta aanu dhaarinno xildhibaanada haddii la haydaahdo ee hoolka baarlamaanka aan geyno ee shahaadada xildhibaannimo aan siino ayay shaqada guddiga doorashooyinku ku eeg tahay. Baarlamaankaa shaqadiisa la wareegaya, iyagaa dooranaya guddoonkooda, iyagaa dooranaya madaxweynaha doorashadiisa. Annagu waanu ka caawinaynaa, shaqadana waan la wadi doonaa wixii ay nooga baahdaan haddii ilaahay raado. Laakiin guddiga doorashada shaqadiisa waxay ku eeg maalinta la dhaariyo xildhibaanada. Gudoomiyaha labaad ee gobolka ee qaybta maaliyadda ee asaga acting ka ahaa gobolka, hadda gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka koowaad waa kasoo maqan yihiin. Sidaa daraaddeedna haddii waa ogtahay oo dalkeenu xasiloonida amnigiiyo uu haysto iyo xilliga lagu jiro xilli doorasho ayo marxaladaha jira waa ogtahay, wuxuu khalkhal ka abuuray xasilooni darro ah gobolka, gaar ahaan degmada Luuq. Gudoomiyihii degmada Luuq oo wax dambi aana gelin ayuu yiri waa ku bedelay. Su-aalaha hadalna waxaan ku nayri options kala haysataa ee bedelna ka bilaabin, shaqa joojin ku samee, digniin ku samee, ka jooji waa ku bedelayda, waa laga diiday. Haddana kii kaloo uu dhiiyay waxaa la yiri waa ku bedelo kala kugu bedelay. Saas daraaddeed magaaladii waxay noqotay meel fawdo ay ku jirto iyo qalqal uu ka jiro, oo 24 saacad gudahood 3 gudoomiye loo magacaabay, qaarna laga cayriyay shaqadii. Waxaan go'aansanay marka inaan xasiloonida kusoo celinno gobolkii iyo degmadii. Saas daraaddeed gudoomiyihii bacdamaha uu naga kala diiday, waxaan ku sameeyey shaqo joojin, waxaana shaqada sii wadahay iyo madaxa arrimaha bulshada ee gobolka. Laakiin bedelka uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka hadda aad shaqada ka joojiseen, ma ogaateen waxa uu ku saleeyey isagu bedelkaasi uu sameeyey? Xasanow waa weynay, wax dambi ah oo gudoomiyahaas uu galay oo lagu bedeli kara waa weynay, anagu waa raadinay. Asaga laftiisana wuxuu ii sheegay si shaksi ah inay isu afahmi waayeen oo isu afgaran waayeen oo ogaha caycay iyo aflagaadii wax ka dhex dhacday. Marka maan la helin gudoomiye la bedelhayo oo degmadiisii laga bedelhayo, katakooriga lagu bedelhayo, waa inuu dambi galaa, waa inuu amar diida sameeyaa, waa inuu nidaamkii iyo ruurkii meesha ka jiray ka leexdaa, waa inuu adeegii bulshada qaban waayo. Waxaasoo dhan kamaan la helin gudoomiyihii inuu sameeyey. Keliya waxaan ka helnaa inay labadooda ay dhex martay is-afgaran, waa bedelkana taa kuma imaan kara. Marka waxaa